waxaa la soo gabagabeeyay doorashada kuraasii tiilay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug, kuwaasi oo doorashadoodu ay soo bilaabatay kol hore. Kuraasta maanta oo Jimcaha halkaasi lagu soo gabagabeeyay ayaa ahaa 4 kursi oo ay ku soo kala baxeen 4 musharax oo ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada iyo kuraasta ay ku soo kala baxeen ayaa kala ahaa Yuusuf Xaayile Jimcaale oo ku guuleystay kursiga hoob eber 12, waxa uu ahaa xildhibaan hore kursigan ugu fadhiyey. Faiizo Maxamed Jeyte ayaa ku guuleysatay kursiga hoob 48, taasi oo ku cusub saaxadda siyaasadda, gaar ahaanna baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdinaasir Nuur Shuuriye ayaa ku guuleystay kursiga hoob eber 71, waxaana uu ahaa xildhibaan horey ugu fadhiyey kursigan. Sidoo kale Cabdirasaaq Aadan Warsame ayaa ku guuleystay kursiga hoob 137, waxa uu ka mid yahay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, waxaana uu sheegay in doorashada waqtigii loo asteeyey aysan soo gabagaboobin, balse 15 maalmood gudahood la filayo inay ku soo gabagabeeyaan. Sidoo kale waxaa noo dhiman 11 kuraasta taala magaalada Boosaaso, deegaan doorashada labaad ee Puntland. Waxaa noo dhiman 19 kursi oo yaala magaalada Baydhabo, oo ah deegaan doorashada koowaad ee Koonfur Galbeed. Waxaa iyaduna socota doorashada kuraasta taala caasimada Puntland, magaalada Garoowe, iyo magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, gabagabay ku sii siqaysaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashada Galmudug oo maanta soo gabagabeeyay kuraasta Dhuusamareeb, oo noqday dowlad goboleedka u horeeyey ama guddiga doorasho ee dowlad goboleedka u horeeyey ee soo dhammeeya caasimada deegaanka ama deegaan doorashada koowaad. Waxaanu ku rajayn weynahay haddaanu nahay guddiga doorashooyinka heer federaal inaanu intan ka sii laban laabna haddii Ilaahay idhaahdo, soona dhammaystirno kuraasta dalka oo dhan haddii Ilaahay idhaahdo. Dabcan saad ka warhaysaan doorashada waqtigii loogu talagalay kumay soo gabagaboon oo ahay 25-ka bisha oo maanta ah. Inkastoonu soo dhammaystirnay Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo Baraawe, waxaanu ku dadaalaynaa 15-ka Maars inta ka horeysa inaan ku soo gabagabeyno doorashada dalka oo dhan haddii Ilaahay idhaahdo. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.